Ugu horreyn, waxaan aad u soo dhaweynayaa in heshiis ay gaareen dowladda iyo midowga musharaxiinta dalladii la magac baxday, inay heshiis is-afgarad ah oo qodobo siyaasi ah weliba ay ka heshiiyeen. Waxaan u arkaa horumar loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda, horumar dhinaca dowlad wanaagga, iyo mas-uuliyad inay muujiyeen labada dhinacba. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo qaaday tallaabo oo muhiim ah, madaxa hay-adda fulinta, maadaama uu ogyahay in uu candhuufta maxaa la yiraahdaa mararka qaarkood qaraar ku jira ku laqdo. Waxay muujinaysaa mas-uuliyad, inay mas-uuliyadda lagu dhiibay inaad fahamto adoo u danqanaya shacabkaaga, marka waxyaabaha qaarkood inaad laqi karto, inuu qanciyo marka nimankii wax sheeganayay, midooda musharaxiinta oo ah niman mas-uuliyiin oo dalkan madaxweyneyaal kasoo noqday, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, intaba in ay danaynayaan qof kasto Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto danaynaya ka qayb galaan, wixii tabinayeen inuu ka qanciyey, ayaguna inay ka tanaasuleen si ay maxaa la yiraahdaa mudaaharaadkii iyo socodkii dimuqraadiyadda iyo hadalka iyo soo bandhigidda iyadoon la adeegsanayn hub iyo maxaa la yiraahdaa wax dhibaato gaarsiinaya dadka iyo shacabkaba, ay rabeen inay daljirka dahsoon ku muujiyaan inay isla garteen ayaga iyo xukuumadda sidii loo wada qaban lahaa. Marka arrinta wax kale oo laga sheegaa ani ima muuqdaan aan ka ahayn hambalyo, hambalyadaasna waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kala shaqeysay guud ahaan. Waayahay, arrintan markaad eegto khilaaf baa ka taaganaa arrimaha doorashooyinka guud ahaan. Dowlad goboleedyada xubnaha ka tirsan baa shirar madaxweynuhu ku baaqay aan kasoo qayb gelin. Arrintan maxay ka bedeli kartaa marka aragtidaada khilaafaadkii doorashooyinka ka jiray iyo isfaham la-aantii halkaasi ka taagnayd? Horta, doorasho wax la yiraahdo hadda lagama wada hadlin. Waa dhici kartaa in laga wada hadlay, laakiin annaga war saxaafadeedkii iyo khudbadayii labada dhinacba si wanaagsan ayaan u dhegeystay. Heshiis lagama gaarin doorashada. Waxyaabihii laisku haystay, dadkii ugu muhiimsanaa ee doorashada dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalku maxaa la yiraahdaa kala hadli lahayd oo ay isku khilaafsanaayeenna meesha ma fadhinin. Marka sida aawadeed, doorasho heshiiskan waxa keliya uu ka tari karaa waxay tahay in ra-iisul wasaaruhu horta maxaa la yiraahdaa inuu qaato roolka ah wixii madaxweynaha iyo madaxweyneyaashu ay isku fahmi waayeen, inuu dee soo dhexgalo, beeska hoose kasoo bilaabo, qolooyinkii hadda danaynaya inay doorashada soo socota ka qayb galaan, dhibaatooyinkoodii oo ka mid ahaa waxyaabihii laisku dowladbeedku iyo qaadaa fiiriso labadii war saxaafadeed ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha dowlad Jubbaland labadaba ku qoraa, in la qanciyo shacabka Soomaaliyeed weliba laga qanciyo 19. Marka arrintan ma isleedahay guud ahaan khilaafkii doorashada ka taaganaa waxay u noqonaysaa waddo horseeda in xal laga gaaro, isfaham guud laga gaaro? Ha, wadahadalkii furtay mar hadii waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo inuu inta kale heshiiska hadda baynabo guddigii ay dirsadeen dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waa kusoo heshiiyeenba. Marka waxa keliya dhiman inay isla fiiriyaan madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirada kala shaqeyn doona, inay inta isla fiiriyaan wixii ay guddigii farsamadu ay u direen
wax ay saxiixi karaan ma yihiin, mise weli waxba uga dhiman oo waxaa laga yaabaa dood kale inay meel ka furaan. Saxaafadeedyadii ka dambeeyena waxaa moodaa inay xoogaa caqabad ku noqon lahaayeen heshiiskii baydhabo lagu gaaray. Laakiin hadda heshiiskan cusub ayaa wuxuu dhalinayaa idadiila ah in heshiiskii baydhabo lagu gaaray, heshiiskii Muqdisho hadda lagu gaaray, in ay heshiiskan heshiiska ku xigaa uu noqdaan caqabado badan lagala kulmaynin, walow aan ognahay kala shaki aad u weyn inuu soo kala dhexgalay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo u baahan ayada nafarkeeda meesha lagu qaban doono, madasha uu ka dhici doono. Garow waa ogeydeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu yiri maya Muqdishaha lagu qabto. Haddana dee markii khudbadiisii u dambeysay iyo aragto shaki oo weyn oo in lais aamino Soomaalida waxaan dhaqan horey u ahayn ayaa meesha yimid. Soomaalidu weligeed kuma kala baqin in qof inta mariya Soomaalida inteedii kale uu ka shakiyo maxada amnigiisa uga shakiyo. Weliba dee markaan ka hadlayno dad mas-uuliyiin oo madax ah, waa arrin ku cusub. Maxaa la yidhaahdaa arrimaha siyaasadda iyo wadaxaajoodyada iyo ergala dirsada iyo shir la isugu yimaaday iyo qolada gogasha dhigta in looga shakiyo in aan waxyaabihii aasaasku u ahaa ee dhaqanka Soomaalida oo inay marti geliso oo ayadu tanaasusho oo ayada wax fiican laga fisho in cabsi ay ka timaado, inkastoo ay weli meesha taallo oo aanan garan karin sida looga gudbi karo arrinta. Laakiin mar walba waxaa la madaxda dowladda federaalk ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya arrintaa inuu tallaabo ay karaan madaxda dowlad goboleedyada inuu qaado oo soo dhaweyn karta ayaga. Waxaan qabaa sida keliya oo shirka dambe uu ku hagaagi doono niyad wanaagii Soomaalidan uu kusoo noqon doono inay tahay. Way yahay xildhibaan Cabdi Cali Xasan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ee baarlamaanka gobolkaas ka soo galay. Xaalad baa gobolka Gedo ka jirta, maxaad kala socotaa? Wallaahi aad baan ula socdaa. Labadii usbuuc oo u dambeeyena waxaay inaan dadka wixii shaqsiyan iyo saaxiibo aan ku qaban karo inaan la qabto abaar xuna ku habsatay oon aad u tiro ba-an oo dad iyo xoolaba ay u dhimanayaan ayaa ka jirta. Ha ugu darnaado kaaniga laiga soo laba usbuuc ka hor qaylo dhaantoodu ay soo gaartay gobolkoo dhan. Qaylo dhaantaas waa isa soo taraysa. Waa kala hadalnay madaxda dowladda federaalka qaarkeed, waa gaarsiinay cabashada maxaa la yidhahda dowlad goboleedka Jubbaland lafdigiisa madaxdooda qaarkood gaarsiinay in wax laga beesha maxaa la yidhahda soo joogta ah intii waxaysatana qaylo dhaanta waana gaarsiinay. Haddana fursadana ay siisay waxaan uga faa'iidaysanayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo wax Ilaahay siiyey sadaqa jaariya way sadaqa maxaa la yidhaahdaa in haddii ay ka qayb qaadan karaan inay abaartan mar walba timaado biyo la-aanta aan u qaylinayno, ciddii ka qayb qaadan karta inay ceelal u qoddo oo sadaqa jaariya ah, ceelal aan qodnay oo muddo hore la qoday. Qaarkood markii abaartu ay soo dhaweyd ayay waxay sheegeen in birihii ceelalka ay ku dhexdhaceen, waana dadaalay ayagana haddanba looga faa'iidaysto in laga waraabiyo dad badan oo ayay ka mid ah. Ciddii wax ka geysan karta inay wax ka geysato weliba Hormuud, Dahabshiil, Amal, xawaaladaha waaweyn oo hadda dee shirkadahaas weyn, waxaan rajaynayaa waxaa ogahay inay leeyihiin hay-ado u gurmada shacabka Soomaaliyeed markay dhibaato soo gaarto inay xafiisyada ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Gedo, khaasatan ceel waaq oo aanu hadda aad uga warqabo, inay waxay gaarsiin karaan gaarsiiyaan. Idinkana waa idinka mahadcelinayaa nasiisadan
أباقة أقدر إنه محلية الشعب الصومالية مرور بي جوغان أيدو أن أغنى هاي إنان مال مهام بددار وجهني سيدي لوغور تيجي لها عذر كان كوفيد 19 أو فربا أن كوهاية الصومالية مرور بي جوغان بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier